السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا أصحاب تقاليد فوزية سيكريت ريسبيس مانتو حامينينا باستا نودل سامين دومي وحا تقانين هدي إلها إذن أسلا كارينو انت حا كسو شبه سليد قياس تا أدي جعش حا كسو شبه هدي إلها إذن كدب نبسالا كسو داري قدار تا كدر سنس أدي إدو قادة وايد كقار حتى أيضا إسبايسيس كيبو تطبيسي كدر سدان لكن ددن كيدو والغو في عيني هاي suuga yar oo karsan ayaan dalac bilaash kale ka casan ah marka basashii aan ku soo shubay iyo laba xabo basbaas ah basasha si fiican u karinaa intay ka gaduudanayso hadii ilaahay idmo markay basashan oo gaduudato waxaan ku soo daray yaanyo shiidan yaanyo marole shiidan mid waaweyn tahay isticmaalo mid aan sidii isticmaal yaanyada iyo basashii markay cabaar isku karan isku shub cusbo yar oo ku soo daray marka cabaar yar isku soo kareen spice ka dambe ku dari doonaa diilahay in insha Allah hadda waxaan ku soo darayaa shiishid labada qaade ah si suuga gaduud ah culus ay noogu noqoto marka safiican isugu karino isugu waraaqno dabka u gaabsaneysa way biyo dhan kuma karinaayo yaanyada kirigeeda iskarinaysa marka dabka saaid ugu gaabi weelka ku karinaysa weel kasta oo culus aan noqdo diilahay in insha Allah hadoo tabii biyo badan ma u fiicna baasada markii biyaha laga soo meero biyo riis aan ugu reebi doonaa marka suugadii safiican markay suugada shiilantay ayadii suugada qalaysato waxaan ku dari doonaa hadii ilaahay in insha Allah wixii markaas adigu ku yaala guriga oo spices ah oo adi aad jeceshahay oo qaada ah qasab ma aha wixii inta ku soo qorayna ku daratid intaas hadda aan isku darbisa xataa uga leexan kartaa safiican taas ugu sheesidid oo isugu qalaysid aan ka wadaa marka waxaan ku soo daray liin dhanaan biyaheeda oo ku daray haddana paprika aan ku sii darayaa caraf iyo wuxuu siina gaduudna uu ka sii dhigayaa markaan paprikada ku daray waxaan ku soo daray haddana filfil madow oo shiidan maadaama arta hor caraf ay leedahay laakiin maadaama hore busbaas ugu daray daadi rabin waa iska dhaafi kartaa waxaan ku soo daray baamiye iyo karooto iyo barbarooni iswata aan ku soo dhex daray bardhaha jecesha oo ku darsan kartaa marka suugadeena saan isugu dhex fariisatay awoon cusbaan ku soo daray marka jumbo iyo reyk aan ku daray haddaa rabto cusbada bisaa isaga dhaafan kartaa haddaa rabto jumbada bisaa ku darsan kartaa ani reyk iyo jumbo aan ku soo darsaday awoon cusbaan ku daray dhanaanka iyo adoo qaado waaye saliidii waxyaabahaas anoo adi saa jeceshaa waaye suugadeena saan isugu diyaar garowday maasha allah waxa u dhimana u malaynaa toon bis inaan ku darno inta kale dhan waan ku soo daray toonti bisaan dartaan ku soo daray kadibna waa isku toostay baasadii aadeyna hadii ilaahay insha Allah biyaha saaid iyagu karkareen sida baasada caadiga ah oo kale biyaheeda kadibna noodaliska bahashaas ee wadato oo ma arkin oo spices-ka ah aan biyaha ku daray si dhadhankaas oo baasada dhexda uga galo marka laba mar soo buriyay saaid ma u karinin isay saa dhowti iga ma aragtay degdeg iga noqonin ama dhadhankeeda xataa u taginin biyaha jaalaha oo arkayseen waa maraqi oo ayada wadatay laba xabo aan biyaha ku dhex daray oo laba mar soo bursiyay biyihii markaan kasoo miirayeen ama kasoo wada miirin waxaan ku soo reebay hadda biyaha ka wada dhameeyso isku dhigay ayada dhan way isku dhex fariisaneysaa marka baasadii waan soo diyaarsanay waatana biyihii dhacaan aan ku reebay xawaash bahasha ayada ay wadatay mid basbaas ah iyo mid waxay wadataa oo kale oo spices oo dhanaan marka waxaan sameeyey bisbaaska oo kale laba xabo bisaaki isticmaalay laakiin qofki zaid bisbaas u jecel bisbaaskii ay wadato bacdi kastaba bisbaasi wadataa ku dhex wada darsan kartaa kadibna suugadii iyo waxaan isku dhex daraa baasadii hadii ilaahay in insha Allah suugadii baasada isoo dhex gelinaya kaal iska arag waxay ku soo baxdaan ku dhahay gacmaha in la iska qaniinay ku sigantaan ku dhahay baashaas macaankii ku soo baxday dadkaas oo reer Chinese waxay ku cunaan sida hadda busbaaska ama spices-keeda kaliya ku cunayo usual dadka badankooda laakiin anaga ee Soomaaliyana wax ka soo farsamayna cunadeena ma ahan Aasiyaanka iska leh laakiin haddana waa cunaa cunno macaan oo hodan hool fudays ah waa dilac bilaash kari isku dhex walaaq waa kaal iska arag saa u jeediinay isku soo baxday ayda dhandhiidhiin liin iyo moos qofku helo banaanka ay taala fadlan subscribe iyo share dhe comment iska bixi aad oo wasataa.